ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Gulis ee magaalada Burco kulliyadda Sheybaarka ayaa xaflad sugootiin u sameeyay maamulka iyo macallimiinta muddada wax soo bariyay jaamacadda Gulis waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo marti sharaf kale waxa uu horeen halkaas ka hadlay ardaydii munaasabadan soo agaasimay iyo qaar ka mid ah macallimiintooda iyo mas'uuliyiin kale ama aan ka shaqeynayo kulti khibrad badan baa ka faa'iiday khibrad badan ka faa'iiday waxa weeye laba qodob oo u baahan yahay marka la hadlayo ardayda qalin jabisay labada qodob ee u baahan yahay waxa weeyaan waa daacadnimo iyo dulqaad for example qofka laboratory-ga waxa la yiraahdaa technician technician kuna waxa weeye waa mechanic mechanic marka aan ugu horeynayaa kalaaskii galayna medical laboratory oo ahaa degree-gii koowaad ee kasoo baxay gobolka Togdheer dhaxaaba isla markaana أنا أتمنى أن أكون في المدرسة وأكون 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 في المدرسة No. If you have been thinking that you have finished your education, it is not the end. Laboratory-ga iyo barashada markaasi laboratory-ga ama Sheybaar. Aad iyo aad buu dhinkeena uga dhinnaa. Maalin ba heer baa la qaadayaa oo tacliintu way kordhaysaa, waxbarashadu way kordhaysaa, caafimaadku sii kordhayaa. Waayo dad burburay baynu ahayn oo dagaalo badan soo maray. Wax u dhisanaa aanay jirin. Jaamacada dhammaantood waa la yagleelay. meelaha la tabiye waxa ka mid ah marka laboratory-ga iyo Sheybaarka waxa gabagabadii halka ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gaarka ah ee gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha jaamacadda Gulis ee gobolka Togdheer Cabdixakiin Maxamed Cabdullaahi iyo barashada ku xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd waxaana ardaydani ku booriyeen inay sii wadaan waxbarashadooda darmay waa ikhlaas amalka aynu qabanaynaana waxa ugu muhiimsan inaynu ikhlaas ku qabanno iyo Ilaahay dartii adigoon eegaynin meesadaad keenayso adigoon helaynin aad ka eegaynin tacabid kaa gelaya waxa afdaliyadu ay tahay inaad eegto lillaahi waxaad u qabanaysay ajarka aad keenayso aniga dee farxad bay tahay maanta caawa aad iyo aad u wanaagsan waana wax runtii aan filgaraynayo inay aad iyo aad ay u tahay waxaan qiimeyn karay dara 1919kii markii la soo galay Burco waxaan sameeyay iskuulkii ugu horeeyay Neersena klaaskii ugu horeeyay Neersena ee Burco laga sameeyo akana ku diyaarinay maanta sameeyaynay waan garanayaa dowlin baan u imid way la yaabay waxa ilaahay walaaqul walaaqul macquul ma aha Neersena sameeyno runtii rag markaa ka qayb galay macallimiinta ee qaybta Cabdow baa kamid ahaa dadkii markaa aan soo urunay qaarkood maanta waa dhakhaatiir oo ilaahay maadii ee jaamacadda Gulis ardaydii horeysay oo qalin jabisa oo aqoon dheeraada u leh ay gobolka soo baxday waxaan u jecelahay jaamacad ahaan iyo gobol ahaanba dayaan idin samayno board xafiisyada ku yaalla ku xardhan aanu aan u ardaydii horeysay laab ka soo baxda waliba buug soo diyaartay aad iyo aad baan u soo dhoweynay arday horta haysdhiganina haysoorinad aqoonta halkaasi ku dhammaatay idinka oo mataqaanaa fulinaya wixii la idin soo baray cilmiga la siyaasada mahad cali goodir tv-ga caalamiga star burco